kulan wacan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin helena waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo qorsheynaysa duulaan cusub Kismaayo oo laga abaabulay weerar ka bilaabanaya Braawe ciidamadii ugu badnaa oo maanta ka baxay Muqdisho iyo xogta ku saabsan halka ay ku wajahan yihiin shuute oo maxkamadeynaya dad dilal iyo dhac ka geystay Baydhabo kadib saarintii lafdagaran aadan madoobe oo dagaal ka bilaabay Baydhabo qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan hadduu al yiraahdo balse saaxiibayaal waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino mahadsanidin dhammaantiinba aynu ku bilowno ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka amabaxay magaalada Muqdisho iyadoo qorshuhu uu yahay in weerar lagu qaado hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe xiisad siyaasadeed iyo mid amni ayaa si weyn ugu soo cusboonaatay koonfurta Soomaaliya kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso weerar cusub oo ka dhan ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wararka laga helay ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in dowladda ay marka hore diiradda saarayso gobolka Gado gaar ahaan degmada xuduudda ah ee Doolow halkaas oo la sheegay in Axmed Madoobe weli uu saameyn ku leeyahay qorshaha dowladda ayaa la sheegay inuu yahay mid istiraatiiji ah iyadoo la doonayo in marka hore laga safeeyo awoodda Jubbaland ee Gado si loo weeqo saldhigyada siyaasadeed iyo kuwa military ee maamulka halkaas uu ku leeyahay sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in gobolkaas laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidankii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ay diyaarisay kuwaas oo u talagashay inay duulaan ku qaadaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ila wareedyo ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo tiro badan ay u daabulayso deegaano badan oo ka tirsan Gado iyadoo ujeedadu ay tahay in meesha laga saaro Axmed Madoobe Kismaayo ay dowladdu qorsheynaysaa weerar ka dhan ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe qorshaha dowladda Soomaaliya ayaa u muuqda mid laba jiha leh marka koowaad in cadaadis military la saaro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe si loo weeqo awoodiisa in isla waqtigaas la dhaqangeliyo nidaamka doorasho qof iyo cod ah oo ka hirgasha gobolka Gado warar kale waxay tilmaamayaan in haddii ay qorshahaas u guuleysto dowladda federaalku ay damacsan tahay in nidaamka doorasho qof iyo cod ah laga hirgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada ee dalka taas oo wax weyn ka bedeli karta hannaanka siyaasadeed ee Soomaaliya intii lafdagaran kadib dowladda ayaa markan u xubsibatay inay weerar ku qaado hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe xaaladda ayaa soo muuqata in ay ku jirto jahawareer xoog leh waxaana laga cabsi qabaa in dagaal qarar uu mar kale dhex maro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheikh wali wararkeena ayaa daawanaysa markan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in la xisaabtami doono cid kasta oo ku lug lahayd falalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib isbedelkii maamul ee halkaasi ka dhacay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in si gaar ah loo baari doono falal la xiriira dilal iyo dhacdooyin kale ee shacabka loo geystay isagoo carabka ku adkeeyay in ciddii ku lug lahayd dimidaas ay wajihi doonaan cadaaladda waxa sidoo kale uu sheegay in hay'adaha garsoorka iyo kuwa heer federaal ay qorsheynayaan inay qaadaan tallaabooyin culus dadka waxaan rabnaa markii inay ogaadaan marka hore dadka magaalada jooga hadda wixii ka dambeeyay dacwo furan qofka wax tabanaya ama dad laga dil ha tabto ama dil ka qayliyo ama hanti laga qaata ka qayliye qofka dacwada qaba dacwo furan qareenada joogan qareenada ha qabsado dacwo furan hadii dacwada mid madanayta hadii kalena xeeraanta ka dacwoodo hadii ciidan tahay iyo hadii ay mid guud state-ka ay tahay ha u dacwoodo saas ha ku socoto sheekada in xoog wax lagu kala qaato iyo in dagaal wax lagu kala qaato xaajadeeda waxaan rabnaa shirkan kadib inaysan ay dhicin dadkuna ogaadaan dadkana la xago trafficada meesha fadhido magaalada xitaa in laga dareemo trafficada inaad dharkaaga cad firimbiga hor u qaato magaalada istaagtaa waa shaqada trafficada hor loo galahay ay socotaa arrinta markii garsoorka meeshan ka shaqeynay gudoomiyaha maxkamadda sare state-ka joogo xeeraliga gudaha joogo sideedaba guud ahaan marka horena ma quseen janibka garsoorka wax dhacay markii wixii dhamaadeen waxaaba amarka guud soo baxo oo ahay hay'adihii dawladda oo shaqeynaya sidooda u shaqeeyaan waa marka labada marba waxa shaqeynayo garsoorka state-ka oo hor u dhisnaya shaqeynaya wixii garsoorkaasi ama hore looga ceeriyay ama rabshada oo ku wajahan booliisku waxay ku amriyeen inay tilaab ka qaadaan oo aan la hor istaagin shaqadooda caadi u qabsadaan oo hoos u qabtaan hadduu ciidan yahay ciidanku
sharci waa sharci ama garsoor ciidan ka shaqeeya kula hadlo ama garsoor kii guud oo kaas kan guudaaba sareeya marka nidaamka guud laga hadlaayaba oo ka hadlo oo inay nidaam ciidanku dhamaantood u hoggaansamaan garsoorka hadduu ahaa lahay midka state-ka iyo midka ciidanka hadduu ahaa lahay labadaba aanan la dhihin kaasa aniga lagu dacwooyaha kana lagu dacwooyaha ma jirto dembi waa dembi cadaaladna waa cadaalad haddii processka la guda galo ayaa jihada markaasi awoodda lagu wareeji doonaa laakiin jooji haddii lagu dhaho inaad joojisaa qareennada la ixtiraamaa xeeraanta la ixtiraamaa garsoorayaashana la ixtiraamaa dhammaantood dadka magaalada joogo dacwaa furan hadda kadib waxaa furan dacwo ninka dacwo qaba haddii qof la dilay haddii qof la dhacay saldhigaa jiro sharci yaqaanaa jiraan oo haddaa hanti lagaa qabto hantidaada gaar u dacwo kartid waa kaa dhacdooyinkii dhacay oo markii magaalada lasoo galay kadib dhacay hadday dil la geystay yihiin hadda galal ay noo soo gudbiyeen booliiskaa jiro waa mahadsan yihiin kuwa kale oo dhimanna hala soo gudbiyo haddii dil la geysta tahay iyo haddii hanti la dhacay geysta tahay garsoorka waa kanaa waa guud haddii uu garsoorka state-ka uu quseeyana ha loo geeyo hadduu kuwa ciidamada quseeyo ciidamo geystaan ha loo geeyo oo saas lagu wado waa la iska xisaabinaa wixii dhacay magaalada markii lasoo galay kadib dad beegsaday ama dad dilay iyagoo hantidooda inay qaataan rabaan waa la iska xisaabinaa sideedaba marka meelaha baarisaha aad samayseen qayb waana soo gaartay qaybaha kalena tilaabaan ka qaaday inaa annaga haddaan soo gaarsiisaan waxaa ballan ah qof uu gambaday nidaamkiia meesha ka bax dartiis u dhibaato u geystay inaana magaaladooda jooginaa ballan hadduu ilaahay yidhaahdo garsoorkuna booliisku waa kana ciidamada kalena oo qalabka sidana waa ay maqlaayaan qaybihii ugu dambeeyey ayaa soo gaarnay markana magaalada baydhabo ee gobolka baay ayaa waxay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo murugaysan iyadoo loolanka loogu jiro hanaanka maamulkaasi uu galay marxalad adag oo ay hareeyeen khilaafaadyo iyo kala shaki xoogan dhinacyada hurmuudka ka ahaa dhaqaaqyada siyaasadeed ee la xiriira madaxtooyada Soomaaliya ayaa haatan dhexda ugu jira isqabsi ku saabsan cidda hogaamin doonta maamulka iyo abraaca saxda ee loo marayo doorashada inkastoo hore uu muujiyay midnimo haddana kala aragti duwanaansho xoogan ayaa soo kala dhex gashay taas oo sii xoojisay xiisada ka taagan magaalada Baydhabo Aadan Madoobe gudoomiyaha golaha shacabka ayaa isku arka musharaxa ugu mudan in xilka loo dhiibo hase yeeshee mucaaradkiisa ayaa si cad ugu yimid iyagoo ku eedeynaya inuusan awood u lahayn maareynta marxaladan xasaasiga isla markaana uusan midayn karin siyaasiyiinta iyo xildhibaanada taageersan dhinaca kale qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa sheegaya inay ku biireen safka Aadan Madoobe waxaase xaaladdu u muuqatay markan Baydhabo uu ka dhici doono dagaal siyaasadeed oo culus kaasoo hormuud ka yahay Aadan Madoobe ayaa isku diyaarinaya dagaal siyaasadeed uu la galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warar kalena waxay sheegayaan wasiir jaamac iyo sidoo kale Aadan Madoobe ay isku dhaceen in madaxweyne Xasan Sheekh arrinta ugu weyn ee la isku qabtanayo inay tahay xaaladda ku saabsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay guud ahaan daawadayaal warkii aad ka daawaneyseen janalka wanaagintaas nabadgelyo